مختار كسمها تليها بوليس كصوماليات جنرال بشير وحجنكا وزيركا وزارة أمنية قرن كصوماليات دوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مقالة مقدشو erga gaarka ah qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya mudane Michael Keating wasiirada xildhibaanada senatarada safaaradaha dhammaantood baada saxaafadda marka ugu horeysa kulligiin waan idin salaamay waxaan idinkaga mahad celinayaa intiina casuumtana casuumadda intiina ka soo qaybta gashana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u soo maamuusteen ugana soo qayb gasheen xuskan sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aad muhiimka intaas ka sokow waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaasidda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan uga dirayaa dhammaan sareeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaan saraakiisha dhammaan saraakiil xigeenada dhammaan alifleyda dhammaan dableyda dhammaan qoysaska caruurta iyo qaraabada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan kuwa dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada maantay waa maalin weyn waa maalin muhiim ah waa maalintii laga soo bilaabo 1943 oo wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyay leegada laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqeynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed 74 sano ayay waxay ku jireen qoros dhiib 74 sano ayay waxay ka hormariyeen naftooda dadka kale oo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedaan hoostooda ku harsan xafladan qabanqaabada markii la sameeyay waxa ku nafweysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed 17 kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah kuwa dhintana Allah u naxariisto tacsiyaan halkan uga diraynaa waana ka warqabaynaa qoysaska ay ka soo jeedaan kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa kuwa halkan lagu la tacaali waayana waxaan ka shaqeynaynaa inaan dalka dibadiisa ku soo daaweynaa hadii Ilaahay yiraahdo intaas ayaan rabay inaan halkan ka sheego waa idin mahad celinayaa wuxuu ii sheegay General Mukhtar in xafladii rasmiga ahayd ay tahay caawa laakiin maanta aan intaas isugu nimid mar labaad waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka yahay raalli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka waxay maalin walba idin soo diraan sharaf karaamo iyo duco inaad tiin geesiyaal naftooda u hora si annaga aad noo waardiyeysaan qarankiinana bad bari aad u difaacdaan ugana difaacdaan cadawga Soomaaliyeed waa mahadsantiin wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh